soo dhawaada asxaabta. Waan iyo Cabdullaahi daacada iyo channelkeenii Hufnaan Technology. Maanta waxaan halkan ugu soo gudbinayaa cashar muhiim ah kaasoo ku saabsan siro fudud inaad ku samaysan kartid sawiraantaada, aad u bedeli kartid kartoon oo kale. Haddaba si aynu si fudud aynu ugu samayno, waxaynu la soo tegaynaa Play Store-ka, ayaad kala soo tegaysaa programka magaciisa la yiraahdo Tone Me Cartoon ayaad kala soo tegaysaa. Aniga wii soo dejisan yahay. Markaynu sidaa ula soo degno ee aynu dhex galno, ayaynu ku sameynaa si yaroo fudud. Si wacan ila soo. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta labaad. Ee la yiraahdo Tone Effects ayaad ku dhufanaysaa. Waad ujeedaa halkan ayuu qaybo badan ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybo gifti ah oo aad ku samayn kartid ayuu leeyahay. Marka tusaale ahaan, qaybtaas ayaan dooranayaa. Kabacdi waxaan soo dooranayaa sawirkii halku ii yaalay. Jarayaa, waxaan lakaysiinayaa kur ayaan rabaa inaan ka dhigo. Kabacdi TikTok baad saaraysaa. Dabeetana imika uu dhammaystirayo proseeski ayuunba marinayaa. Hadhow waxaa loo bedelayaa sawirkii sawir kartoon oo kale ayaa loo bedelayaa. Waa kuwa qaybihii oo dhan soo baxay. Markaa qaybta kaa qanaysa ayaa taabanaysaa qaybtaaba ku dhufo ugu horeysa. Casharku maanta wuu fudud yahay. Soo tijaabiya, si wacanna noola socda. Mar kasta casharaantan soo geliyeyno, subscribe-ta noo saara, asxaabtiina kale la wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.